Marwada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq waxa ay gaarsiisay bukaanada ku jira qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho iyo xeryaha qaxootiyada. Wariyaha magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Qoslaye ayaa faahfaahinta warka noo soo diray. Deeqdani oo ka koobnayd bur iyo sonkor ayaa marwada madaxweynaha Marwo Zahro Cumar Xasan waxa ay ugu talagashay in la gaarsiiyo bukaanada jiifa isbitaalada Muqdisho qaarkood sida isbitaalada kala ah Kaysanay, Madiina, Banaadir iyo Dayniile. Waxana deeqdaasi ay u wakiilatay in goobahaasi ay gaarsiiyaan xildhibaan Duniyo Maxamed Cali iyo haweeney lagu magacaabo Nelly oo iyadu ka mid ah shaqaalaha ka howlgala madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Deeqdani qaybinteeda oo socotay muddo 2 maalmood ah ayaa maanta la soo gabagabeeyey. Deeqdani ayaa sidoo kale waxaa la gaarsiiyey naafada militariga Soomaaliyeed oo iyagu ku xareysan isbitaalka Martini iyo xarumo lagu daryeelo agoonta Muqdisho qaarkood. Marwo Zahro Cumar Xasan, marwada koowaad ee madaxweynaha oo shir jiraayid qabatay, ayaa ka dalbatay ganacsatada Soomaaliyeed in ay kaalintooda ka qaataan howlahan lagu horumarinayo dadka tabaaleysan. Waxaan shalay aadnay isbitaalka Kaysanay iyo isbitaalka Martini oo aad ogtihiin oo curyaamintii iyo dadkii sabansaban oo maaragtay waayeelo noqday markaan ay ku jiraan. Qaybtaas waa ka soo qaybinay. Qaybtan shalay aan ka soo qaybinay. Maantana haddii Ilaahay idmo waxaan ka qaybinaynaa. Waxaan jecelahay Ilaahay idinkiis inaan 4 goobood ka qaybino. 4 qaybood oo ka qaybinaynaa waxay tahay isbitaal Madiino, isbitaal Martini, isbitaal Madiino, isbitaal Barandir, Dayniile, xarada agoonta Qamar. Ilaahay idinkiis waxaan u rajaynaynaa dadkan caafimaad insha allah, oo annagana maaragtay xilaa naga saarana Ilaahaygana abuuray hanoo fududeeyo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa iyagu ka mahad celiyey deeqaasi lasoo gaarsiiyey, waxaana ay sheegeen in sidii loogu talagalay ay u gaarsiin doonaan bukaanada jiifa isbitaalada ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Dottoressa Raxmo iyo dottoressa iyo dottorka la yiraahdo dottoressa Kaltan la yiraahdo oo jooga dhammaanta dalka Talyaaniga oo noo soo dhiibeen ultrasoundka isbitaalka maanta deeqda lagu keenay iyo marwada madaxweynaha Zahro Cumar oo ayna lasoo gaarsiisay raashinka. Guud ahaan deeqda maanta isbitaalka soo gaartay ay ka kooban tahay 250 qaadura iyo 250 tiish sokora iyo ultrasan oo ayna soo gaarsiiseen. Anigoo ku hadlaya magacaaga ismaha isbitaalka, guddiga maamulka, dhakhaatiirta iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka Kaysanay iyo bukaanka jiifa, waxaan mahad aad iyo aad ugu baraarugu jeedinayaa in Foundation Xaaji Cali oo ayna soo gaarsiiyeen ultrasan oo ay soo dhiibeen Carlo Di Torresa Carto Pascal iyo Di Torresa. Saad arkaysaanba halkan waxaa taagan baabuur raashina oo ay soo dhiibtay marwada madaxweynaha Marwo Zahro Cumar Xasan. Runtii annaga maalmaha waa ogeydeen waxaan ka cabanaynay gaajo iyo in xoogaa nala dayacay. Arrintaas caaway beenowday. Waa arkaysaan habeen madow iyaday tahay in baabuur raashina naloo keenay oo bariis iyo sonkor ka buuxaan. Marka waxaan ka mahadcelinaynaa gabadha marwada madaxweynaha Zahro. Si kastaba ahaatee, deeqdani ayaa kaalin muuqata ka qaadan karta daryeelidda dadka ay ku dayacaan isbitaalada qaar ee ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aan awoodin nolosha ay u baahan yihiin bukaanada. Cabdirasaaq Qoslaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.